waa mahadsantihiin saxaafadiina magaalada dhex soconaysa. Waxaan ku ciidnay ceel buho oo barwaaqa oo nimcadu taallo. Guud ahaan shacabka Puntland iyo gaar ahaan shacabyada gobolka Sanaagba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo midnimo iyo barwaaqada maantoo kale lagu ciiday. Marka ciid wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kullu caam waantoo khayr dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta oo hambalyeynaya ciidul adxa. Ilaahay ciidka ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo. Waxaanu joognaa ciilbu, waxaanu alla ugu mahadcelinaa in maanta nagala qayb qaadasho ciidul farxadda awgeed. Midiyaha Raadjoog oo muddo badan ka shaqeynaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, maanta waa mahad inuu bulshooyinta reer ciilbu kala qayb qaato ciidul adxa. Aad baan u soo dhoweynaa Raadjoog Midiya mar labaad iyo mar saddexaadba. Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciid ah, ciid carafa. Waxaan joognaa magaalada ceelbu, si wanaagsan ayaa looga ciiday. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waan u hambalyeynaynaa. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan 95% ama 100% baanu ku ciidnay ceelbu. Qolada garabaduna waana dhex maraysaa. Si wanaagsan baynu wala ciideen, annana waa hambalyeynay. bismillaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalim tasliiman kaiira maa bacdu. ciid mubaarak. taqabbal allaahu mina waminkum saalix alacmaal. ilaahay subxaana watacaala ina ka aqbala acmaasha. inta xajka acmaasha xajka gudanaysa oo shalay carafa taagnayd, maantana acmaasha kale xajka gelaysa, ilaahay subxaana watacaala acmaasha ha ka aqbalo. waxaan leenahay insha allah biidni illaahi tacaala xaju lmabruur biidni illaahi tabaaraka watacaala. inta kale muslimiinta oo iyagu shalay soo manaan, waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala soonka ha ka aqbalo meel kastoo muslimiinta joogto, gaar ahaan soomaaliya, soomaalida meel kastay joogaan dal iyo dibed. waxaan leenahay ciid mubaarak. taqabbal allaahu mina waminkum saalix alacmaal. ilaahay subxaana watacaala ciiddeeda ahaan haynu ku gaadhsiiyo barwaaqo, nabadgelyo qab, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. ilaahay subxaana watacaala baan ka baryaynaa acmaasheenu soo gudanay. ilaahay subxaana watacaala oo ahay soonkii iyo 10 cashood dadka badan ay soomanayeenna, ilaahay subxaana watacaala hayna ka aqbalo. waa maalmo khayr ayay ahaayeen. ilaahay subxaana watacaala siiyo. waxaan intaa ka bacdi salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida, madaxda Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda. waxaan leenahay mubaarak. ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo, ilaahayna dhowro, iyo madaxweynaha Puntland iyo dhammaan madaxda Soomaalida meel kastay joogaan. waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala hayna dhowro, ilaahay subxaana watacaala ana dalkeenna nabadgelyo iyo barwaaqo haynoo ka dhigo. ilaahayna subxaana watacaala ayaan ka baryayaa. marka waxaan kaloo iyana salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan. waxaan leeyahay ciid mubaarak. taqabbal allaahu mina waminkum saalix alacmaal. waxaan kaloo aan salaamayaa cid kastoo maqalkayga iyo muuqayga taqaana. waxaan leeyahay ciidukum saciid biidni illaahi tabaaraka watacaala. bismillaahi raxmaan raxiim. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bacda salaan dhammaan ummadda islaamka, waxaan leenahay ciid mubaarak. waxaanu ku ciidnay barwaaqo iyo bashbash. sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak. waxaan joognaa degmada ceelbu oo aan ku ciidnay maanta. dhammaan shacabweynaha reer Puntland waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa cabdisaaq ibraahim cali xasan. waxaan joogaa magaalada ceelbu. waxaan ku ciidnay nabadgelyo iyo barwaaqo. waxaan hambalyada ciidka la qaybsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Sanaag. waxaan leeyahay farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida, ciidda ciiddeeda kullu caama wa antum bikhayr. waxaan salaamayaa asxaabteeda muuqaalkayga taqaan iyo maqalkaygaba. dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan u rajaynayaa inay acmaashii wanaagsanayd iyo 10 dilxija ay wixii ay qabsadeen ilaahay ka aqbalo. dhammaan ciiddan ciiddeedana insha allah waxaan rajaynayaa in ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. waxaan hambalyada u dirayaa dhammaan
madaxda caalamka waxaan leeyahay umadda u adeega si fiican ugu adeega iyada ka shaqeeya isku tashada dhammaan waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga gudaha iyo dibadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa gaar ahaan ummadda reer maakhir meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka dib waxaan leeyahay ummadda meel kastoo ay joogaba ciidka ciidkiisa ummadda soomaaliyeed ciid ciiddiisa in ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad uu ina ku gaadhsiiyo iyo cibaado suuban iyo cilmi saalax cilmi suuban inuuna ku gaadhsiiyo baan ummadda ugu bashaaraynayaa ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad xilligan xilligiisa kale uuna ku gaadhsiiyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto gaar ahaan ummadda reer maakhir waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo insha allaahu halkan aanu ku ciidnay oo aanu joognaa waa magaaladii ceelbu si fiican baana maanta looga wada ciiday ummadduna way isku raacday ciidkii ulxiyada baa la yidhahdaayo ummaddaas waa laysku raacaa waxaanu leenahay ummadda islaamka ilaahay ha barakeeyo ilaahay quluubtooda ha isku soo jeediyo meel kastay joogaanba ilaahay ha isu dumo ilaahay gaalada ha soo hadeeyo ilaahay ummadda islaamka ha barakeeyo meel kasta ay joogaan caalamka ka joogaan waxaanu leenahay ummadda islaamku ha isku duubnaato baaqa aan u jeedinayna ummadda islaamka waxay tahay inay isku duubnaato ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba halkan waxaan uga mahadcelinaynaa t v-ga caalamiga ah bacda saxaafadda raajood oo nala joogtay muddo fara badan nagala joogtay magaalada ceelbu waanu soo dhoweynaynaa waanuna salaamaynaa waxaanu kaloo aanu salaamaynaa halkan ka salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba dhammaan meel kastoo ay ku nool yihiin wixii muslina oo ashaata meel kasta ay ku nool yihiin waanu salaamaynaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda raadjoog waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam waantu bikhayr sanadka sanadkii ilaah subxaana wa tacaala hayna ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad waxaan kaloo aan halka ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam waantu bikhayr assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacaygu waa xuseen cismaan saalax waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku suganahay degmada ceelbu ee gobolka sanaag waxaan kaloo u hambalyeynayaa miidiyaha raadjoog miidiya dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo kullu caam waantum bikhayr ciidkan ciidkiisa insha allah nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash allahayna ku gaadhsiiyo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta aad joogtaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr ilaahay ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash hayna ku gaadhsiiyo waxaan u mahad celinayaa raadjoog miidiya oo maanta nagu soo booqday nagalaan soo qayb galay farxadda ciidda ciidalaxada magaalada ceelbo bismillaahi raxmaan raxiim guud ahaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilaahay ciidda ciiddeeda hanagu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash ilaahay intii dhib ku jirta ilaahay dhibtaa ka dulqaado ummadda islaamkana waxaan leeyahay farxadda farxaddeeda insha allahu ilaahay caafimaad qab iyo nabadqab hanagu gaarsiiyo aad baa mahadsantihiin warbaahinta raagjoog halkan waxaan la wadaagayaa hambalyada munaasabadda ciidda dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay ku sugan yihin waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal waxaan ilaahay ka rajaynaynaa oo ku ducaysanaa inuu ku gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo dhammaan waxaa si fiican loogu ciiday degmada ceelbu ee gobolka sanaag dadweynuhu aad bay u ciideen oo loogu ciiday gobolka iyo degmada ceelbuba aad baa u mahadsantahay warbaahinta raadjoog asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anu magacaygu yahay maxamed salawaan ismaaciil kusugan degmada ceelbu gobolka sanaag waxaan halkan hambalyo uga dhiraya dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahay ciidka ciidkiisa nagu soo gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash sidoo kale halkan waxaan hambalyo sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa warbaahinta caalamiga raadjoog media oo nagala qayb gashay maanta ciidul adxaha